mas-uuliyiinta cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland oo maanta warfiniyeenada kula hadlay xarunta cashuuraha beriga ee ku taala magaalada Hargeysa waxa ay sheegeen inay kordhiyeen dakhliga cashuuraha oo ay kor u qaadeen 115%, waxayna sidoo kale ka hadleen qorshayaasha horumarineed ee u yaala iyo waliba sidoo kale in la dardargeliyo howlihii shaqo ee ay qaranka u hayeen. Waxayna sheegeen inay sii kordhinayaan dakhliga ay ku soo xareynayaan cashuuraha beriga ee Soomaaliland. Agaasimaha guud ee cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland, Maxamed Xasan Saleeban, ayaa isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada iyo sababihii loo kordhiyey cashuurahaasi. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa daladiisii ka mid ahaa arrinta koowaad. Haddaynu eegno waxyaabaha inoo qabsoomay waxdeen in cashuuraha beriga waxaa ka mid ah hirgelinta nidaamkii cashuuraha procedure of law, anayn dadkii qaabkii loola macaamilayay aynu soo celinno qaabkii sharciga ahaa ee sharcigeenu u dhigayay, oos in qofkii armadii loo geeyo kadib injectionkii loo geeyo kadib procedurekii la marinayo sharciga ahaa aynu marino. Dadkii cashuur bixiyayaasha ahaa oo aan qofka ay noqonin in lasoo qabto ama ay waxyaabo fara badan awal ka dhici jireen, waaynu isku daynay bal inaynu toosino nidaamkeenii cashuur qaadista. Taas waa mid. Haya qodobka labaad waxa weeyaan abuurista kooxo kormeera. Waaynu samaynay, waxa jira dad fara badan oo ay cashuuro badan ku baaqdeen, marka waxaynu samaynay kooxo kormeera oo soo kormeera oo soo jeegareeya qof kasta ama meherad kasta ama meel kasta inay cashuurtii bixiyeen oo sidii saxda ahayd u bixiyeen. Kooxdaasi kormeerkiina dhammaan waxaynu ka hawlgaleen shanta degme ee caasimadeena Hargeysa iyo dhammaan gobollada dalkaba. Waxa kaleynu isku daynay inaynu kor u qaadno cashuuro fara badan oo markii hore la bixin jiray laakiin leefalkooda bixinta ugu hooseeyey, sida cashuurta bayroolka ee shaqaalaha iyo cashuurta gadista. Waxa kaleynu samaynay iyadana isku daynay inaynu kor u qaadno cashuurta daaraha oo iyadana ay 3 cashuuradba markii hore la bixin jiray laakiin sida loo bixiyo ama leefalkooda bixinta uu hooseeyey. Qodobka 3aad waxa weeyaan waxaan ka daba tagnay iyadana cashuurtii baaqatay, waayo waxaa jira institutiono badan ama meelo fara badan oo ay cashuuro ku baaqdeen. Kadib kuwaana waxaan isku daynay bal inaynu ka daba tagno wixii cashuur ahaa ee inaga baaqday. Arrinta kalena samaynay waxaa ka mid ah qorshaha hawlgalka waaxda cashuuraha beriga oo aynu samaynay weeg balaankii lagu hawlgelayay. Intaasi waa waxyaabaha aynu samaynay. Waxaa kaloo iyaduna war wanaagsan inoo ah markaynu eegno dakhnigeennii waaxda cashuuraha beriga bishaasi January, markaynu eegno sanadkii hore wuxuu inoo kordhay 15%, taasoo inoo noqonaysa war wanaagsan. Waxa weeye waa hal bilood ilaa hadda waxaynu hawshan wadnay. Marka bishaasi January dakhligeenu wuxuu kordhay 115% marka loo eego sanadkeenii hore 2017. Waa bilow. Waxaan rajaynaynaa annagoo meelo fara badan taaban oo cashuuro fara badan weli aan la ururinin, marka haddii hadda bisha January ay 15% tahay, waxaan rajaynaynaa in bil walba 15 iyo 20 ay inoo sii kordhi doonto. Deedna taasi waxay inoo suurto gelinaysaa in halkii aynu higsanaynay yoolkeenii oo ahaa inaan 100% kordhino ay inoo suurto gasho. Waxyaabaha aynu doonayno sanadkan cusub inaynu hirgelino waxaa ka mid ah cashuurtii faadka ama GST-ga. Hadda waynu bilownay, waxaa jirtaa inaynu doonayno in meherad kasta iyo meel kastaba aynu dhigno mishiinadii cashuurta sayliska way jireen meelo badan aynu ka qaadi jirtay, laakiin hadda waxaynu doonaynaa inay wada gaadho dhammaan dadka oo dhan aynu wada gaadhsiino. Markaa dhowaan haddii ilaahay idhaha, waxaanu samaynaynaa barnaamij aynu ku bilaabayno cashuurtaasi gadista agaasime. Ku-xigeenka cashuuraha beriga ee Soomaaliland ayaa isaguna dhankiisa sii xoojiyey hadalkaasi agaasimaha guud ee cashuuraha beriga ee Soomaaliland ee wasaaradda maaliyadda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa hadduu soo dejiye iyo dhoofiye yahay liisa ma ku waajibi, hadduu soo dejiye yahay liisa ma ku waajibi, hadduu dhoofiye yahay liisa ma ku waajibi, hadduu adeeg samaynayo liisa ma ku waajibi, hadduu dhakhtar furto liisa ma ku waajibi, hadduu injineer yahay liisa ma ku waajibi, hadduu construction ka shaqeynayo ama dhismayaal ka shaqeynayo liisa ma ku waajibi, hadduu wadis baabuur u gaari kaxaynayo liisa ma ku waajibi. Weliba kaasi oo aan imanka carabka ku dhufanaya liisa ka wadista baabuurtu waa ka noogu daran. Inta reer Hargeysii, inta reer muwaadiniinta ee reer Soomaaliland, baabuur kasta cidda wada liisa ma haystaan, liisa madal lama qaato. Sanadkan maantana aqbalinayno oo waxaan idinka aqbalaynaa ma jirto liisan la'aan baabuurta in
مقرن سالو حمسة شام حسين حمسة وو ستار تي في هرقيسة.